mahadsantihiin hooyo bari waan dhoofayaa haddii ilaahay ka dhigo intiinaa soo dhan waxaan ka rabaa inaad ii soo ducaysaan waxaan ka soo hadlayaa in dhoweyto waxaa albaaba ii yara inoo yara furfurmay bishii hore waxaan ka soo hadlay baarlamaanka brussels baan ka hadlay waxaanan bisha labaatankeedana haddii alla ka dhigo barcelona baarlamaanka catalan ba ayaa ii ogolaaday meel allaale meeshii layga ogolaado soomaaliland waan uga soo hadli waayahay dr cabaas waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aalo kale oo la xidhiidha adna aadan oo maamulka soomaaliland u qaabilsan arrimaha dibadda toddobaadyo ka hor abaarsay ka hadlaysay waxaa ay sheegtay iyadoo la hadlaysa dhallinyaro in caasimaad ay ka heshay baarlamaanka sbain loona soo duceeyo arrimahaasi maxaad xog ah oo dheeraad ah oo aad ka haysaa oo aad uga biyaamin kartaa bulshada soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya run iyo beenba waxay yihiinba wallahi cajibaad iga qoslisid horta adeer urgacaliyo waxa weeye horta sideedaba su-aalaha iyo jawaabaha qaar baad nacdaa marka ay wax badan kugu soo noqnoqdaan ama aad wax badan marka aad ka hadashidba aad marka dambe aadan nafsadba aadan u hayn inaad ka jawaabtidba arrimaha adna aadan iyo inta la midka ah ee muuse biixi iyo gruubkaasina waxaad moodaa in su-aalahoodu aad igu bateen aadna igu soo noqnoqdeen sida ay xaqiiqdu tahayna aysan dadku aysan weli aysbaran adna aadan iyo inta caqliga la midka ah waxa weeyaan indhaha caafimaadka qaba ee wax lagu eego iyo maskaxda caafimaadka qabta ee xaqa iyo baadilka kala saarta adna aadan iyo inta la mid ah way ka maran tahay sababtuna waxa ay tahay adna aadan su-aasha aad weydiisay markaan usoo noqdo waan arkay fidoga ay leedahay lii soo duceeyo bisbeen bay casuntay horta arrinkaa wax allaale iyo wax ka jira iyo wax ka dhab ah horta ma jiraan waana wax xaqiiqda iyo caqliga bini-aadanka ka fog in dad dhan oo ay matalaad ay u hayaan dadkaas ay caqligooda ku cayaarayaan waxa weeye adna aadan baarlamaan sbainana ma casumin dowlad sbain ka socotana ma casumin waxa weeye urur ay jaamacad ku taala waddankan sbain magaalada barcelona catalonia gobolkan la yidhaahdo ee federalismka sbain ka tirsan ee goonigoosadka iyaguna u taagan jaamacad ku taalla ayay iskugu tageen iyada iyo kurdishtii doonaysay inay iiraan iyo turkida iyo ciraaq ayay ka go-aan waddamada easta ee yurub waddamo doonaya inay ka go-aan halkaasay jaamacad shir ay iskugu tageen walaa baarlamaan bayna la kulmin walaa arrimo kaloo la mid ahbaysan dowladda sbain aysan kala xaajoon marka hadalkaas waxaa laleey wax ka jiraada ma jirto fiidiyoyaasha iska hor imanayana waa kuu soo dirayaa labadaba insha allah marka waxaa leedahay arrintaasi waa mid dabcan lagu habaabinayo shacabka hargeysa waxa weeye waa mid lagu caqlicaayayo shacabka beesha dhexe markaan weliba carabka ku dhufto reerka isaaq la yidhaahdo iyo dadka dhallinyarada ah ee jiilka cusub ee hadda soo baxay ee cuqdada iyo xumaanta lagu beerayo lagu majaraxabaabinayo oo iyagu ay dantooda ka hoos arkeen adna iyo inta la midka ah weeyaan waana wax caqliga bini-aadanka ka fog waayahay haweeneedaasi horaantii bishii march belgium ayay tagtay maxay tahay ujeedka halkaas u tagtay maxay la kulantay xogba ka haysa arrintaa waqtigaas bisha aad weydiisay waxaanu iskugu tagnay banaanbax saddexdii bisha saddexaad ee sanadkan bishii imika dhammaatay bishii ka horreysay march ayay ahayd
marka wiigii ku xigay Maarish ayay dalka timi ee wadankan Belgium iyadoo marka passport ay wadato Ingiriis ah dafirtay inay ku soo gashay markii la wareystay wareysigeedii aan si fiican u dhigistay waxaana ay la kulantay nin la yiraahdo Carlos Bonjamont oo hore u ahaan jiray ministarkii wadanka Spain gobolka Catalonia ee hadda gooni goosadka u taagan oo isagu hadda waqtigan xaadirka qaxooti ku ah wadanka Belgium oo political issue political asylum wadankan weydiistay ayaa halka ugu timi waxayna ay fariisteen meel ka mid ah hudheelada EU-da ay dadka lagu qaabilo halkaas ayayna shir kula qaadatay waana dhageystay inay tiri baarlamaanka Yurub waa la kulmay taa caddeynteeda iyo meesha ay fadhiyeenna ay ka mid ah qeybaha soo dhaweynta hoteelka iyo howlashoodana waan kula soo wadaagi doonaa waxa weeyaan adduunku markuu qofku baarlamaan citations looga sameynayo ama casumaad looga sameynayo waa inuu dialoga u matelayo ama meeshan uu qofkani uu ka socdo waa inay ku caddahay inay tahay wax dastuurka dowladdaas ama EU-da ay ogoshahay baarlamaanku wuxuu caasimaa baarlamaan ama dowlad marka ka iyada titil ahaan la mid ah laakiin qof iska soconaya oo warqad iska sita baarlamaan wuxuu ka dhex qabanayaa inuu garanbo maayo iyo dastuurka sharcigaas meesha adna aadan iyo ugu yaalo ma garan karaan maxay tahay ujeedada markaas ay u wareegayso maxay arrintaasi ka dan leedahay no waxa weeye shinid oxygen bay raadinayaan oxygen bay u baahan yihiin inay waxa weeyaan ay macnaha nafisaan bay rabaan sababtuna waxa weeyaan wadankan iyo deegaankan dalkan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa ugu fashilmeen beesha dhexe iyo maamulka Soomaaliland laan la baxay way ku fashilmeen waa dadkii in la maran xabaabiyo oo dhul khaldan iyo wado khaldan laga tuuro oo dadkii si kale wax loo tuso ayaa lagu dadaalaya marka waxa weeyaan waa maran xabaabin ay dadka maran xabaabinayaan oo caqligooda ay caayayaan marba intii meelka degtay leedahay intii isku soo sawirto nin isagiiba qaxooti ku ah Belgium ama jaamacad hoolkeed intii shir ku qabato ama lagu casumo inay tiraahdo baarlamaanada Yurub iyo madaxdii reer Yurub baa la kulmay waa shinid lot of oxygen bay u baahan yihiin ay doonayaan dadkan waxaan maanta aanan jirin oo aan caqliga ahayn ayayna inta badan dadkooda iyo deegaankoodana ay ugu sheekeeyaan waan iska caqlicay iyo dadkaas maskaxdooda iyo caqligooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda wax loo dhimay weyaan waayahay adna aadan waxay kaloo sheegtay in albaabo badan ay u furmeen sidii ay ugu doodi lahayd Soomaaliland iyadoo dhagaha shacabka maamulkaasi Soomaaliland ku maaweelinaysa arrimahaasi maxaa isbeddela oo ku imaan kara maamulkaasi Muuse Bixi hoggaaminayo waxa weeyaan sida aynu ognahayba horta international community-ga iyo Amnesty International iyo Human Rights Aid-ka International African Union IGAD Security Council-ka EU anigu aan deganahay wadankan Belgium intaba horta warbixinada way ka dhiragsan yihiin wayna hayaan waana la socotaa horaantii bishii Maarish in cunaqabateen lagu soo rogay maamulka Muuse Bixi hoggaaminka caruurtiisa qaar ka mid ah iyo madaxda dowladda maantana way ogyihiin in albaab aan u furnayn uusan jirin sida la ajiyeed waa in dadkii la moralka loo dhisaa oo dadkii wax aan jirin iyo ruwaayad waxa weeyaan ictiraafkiiba wuxuu noqday ay ka noqotay xanjo meel kaga dhigtay waayo ictiraafkiiba wuxuu noqday
إني ضدك وح الله لي وح الدنيا أي وش كيان وحويا وحنتك جذار قفصتي وكذا أي كل نقط مركب وحويا دنو هذا دقارة جناسي يدو سكولة يدخلته وحويا ونوع عصي كل هذا وضدك مجال نرجسة وحويا دناها صدرن بيكو حسنا يعني نوش سي ايسا كبر بورن وانا واحد بريفسي وحين ضدكني من الدالني يعني هذا لكن ضدكني ادوكن وكفشن من ما انتنا واضيق عركية ايضا بيلاد اي ارورين يعني ضدكي انت عقلي الله ايضا دقال الله كمريان يعني.